dagaalkii uxud sida sirada ku aragteen markii muslimiintu yar wiiqmeen waa kii shaydaanku qayliyey shaydaanku weliba waa xariif iskama qayliyo markii la dilay muscab bin cumayr muscabna wuxuu aa nin aada u qurux badan oo nebiga shabahaya ayuu dabeetana ka faa'iidaystay xaaladii muxuu yidhi qutila muxamed warkii baa wuxuu u faafay maxaa kaa galay meel buu gaadhay saxaabadu waa kuwii saddex u qaybsamay qayb mitida oo miti dagaalama oo la mari waayo iyo qayb iyagu intay niyatabaanba hubkaba iska daadiya oa maxaa haday koladii nebigii la dilay dee idinkana alla idilaayo iyo qayb xagga iyo madiine qabato is yidhi cabdillaahi bnu ubay bnu saluul bal inuu magan idiin qaado yaa ayuu qaybsamay qaybtii mitiday ayuu ku jiray dalxa iyo abuubakar iyo cumar iyo cali iyo waa badnaaya waliba abi dalxa wuxuu cajiib ku ahaa ninkii isaga dhigayay buu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam abuu dalxa ayaan odhanin dalxata ibnu cubaydillaah abuu dalxa waa ansaari dalxa waaweye waa muhaajiri waa quraysh dalxa wuxuu isaga dhigayay leebka afar iyo sideetan dhaawac ayaa maalinta ku dhacay afar iyo sideetan dhaawac ayaa ku dhacay wuxuu ahaa mar alla markuu islaahdo nin soo dhowaadaba isaga ayaa leebka ku qasayay aakhirkii dambe markii nimankii la waabiyey weliba nimanka asaarta la yidhaah ayaa dagaalkii aada u galay waayo waxaa la socday nebiga dalxa iyo saxaabi kale iyo sacad buu hamafilaya soo maahayn sacad sacad ibn abi waqaas sacad baa weliba aada u shiishayay sagaal saxaabi oo ansaariya markay gaaladu kusoo dhawaadaan war yaa inaga dhiciyo dib u celiya oo jannada igula rafiiqa deetana nin ansaariya ku noqda mudduu la dagaalamaa way dilaan haddana way soo dhaafaan war yaa ku noqonaya kii kale kii kale kii kale sagaal kibaalkiiba ku shahiideen markiiba nebigu yidhi maa ansafnaa asxaabana maa ansafnaa umaynan cadaalad soorin nimankii asxaabteennaha in inaga isku hadhno qoladeennii reemaka iyagiina ay shahiidaan maa ansafnaa faada in la sukuuniyo culimmada qaarna si kale u dhigeen waxay dhahdeen maa ansafanaa asxaabuna maa ansafanaa inoomay cadaalad samaynin asxaabunaa jannadii bay inooga horreeyeen way inaga hor shahiideen innagana way inaga tegeen labadaba waa loo dabdiyaa dalxa wuxuu noqday markaa nebigu wuxuu sallaxa u fuulayaa in la arko been baa fakatay ah wuu dhintay inay saxaabadu markay arkaan sallaxaa ka arkaan ila qarsoomi maaye inay rag badan soo noqdaan wa ficlana way dhacday laakiin sallaxii waa fuuli kari waayey sababtu u fuuli kari waayeyna saddex sababoodoo isbarkan bay ahaayeen kow qofku markuu dirac xidho dirac bira labana ka dhigo wuu cuslaanayaa kow mar labaadka wuu dhaawacnaa dhowr dhaawac baa ku yaallay oo wejiga leh oo halkan leh oo jidhka leh godna waa ku dhacay godadkuu qoday abuu caamir alfaasiq godna waa ku dhaco ruugga iyo waxbuu ka qabay uu dallacmi kari waayey iyo sallaxoo dheeraa saddexdii markay dhacday dalxa ayaa ka dhigtayba sallaan dalxa ayaa fadhiisto iska dhigay sallaan nebiguna isagiibuu ku istaagay markaasuu fuulay marka waa maalintay keentay ilaa gacantiisa bidix inay qalasho dalxa marka dalxa dhaawacyada badan baa ku tegay abuubakarna muxuu odhan jiray haada alyowmu kulluhu lidalxa maalinta wuxuu dee maqashaan gebigeeda dalxa iska leh marmarna wuxuu odhan jiray shahiid lugaynaya haddaad doonaysaan ordoo dalxa daawada dalxa ibnu cubaydillaah nagala qayb qaado siifidinta dacwadda islaamka hamigayguna waa inaan dacwadda islaamka waqti iyo maal aanu gelinno warbaahinta nolosha islaamka